سدح سنة أوسكو حقتو إلا إيه حدا قف صومالي أو كوميديان بيست كوميديان قاضي أبال مرينا لسيي سدح سنة أوسكو حقتي إلا إيه حدا معانا نعركي مركا وحان كلية هم بريو شادي شرف ويلدن وكتح ستي قصو كاغا يو جلين كاغا يو هيسا هاغا واسكو درستو كليو أنا كليو أنا أهان كفايس أهام وكسيل لها نفتركيغا وانا كو عضيي وانا تهي بيست كوميديان waxaan u mahadcelinayaa marka koowaad familyga youtube ka aqlay familyga aan youtube ka kulay social media anagoo dhanayna wada calashan inta fiirsato majaajilooyinkeeda shaqtaradeeda qosolkeeda ee ka hadlo social media السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعن وناسل لما برشو انتو كحران يوتيوب كفايسة أمير وأدي السلام سيدا وذي الانتين اسكسو نقض وعن او وناسل أصحابتي ذي شرفتي قيمها لانتو هرؤ جوبتي انتو عصبي انتو قدال كيما دونتو وحان اذن قطع صرايا برنامج كأنسوق لي انان لايك بضان سارتان كومن كان عادي يقول افتان وحي سؤال القطان يوتيوب ويوتيوب كين ويوتيوب كين ويوتيوب يدينا أصحابتي ذا waxaan maanta u soo galay inaan hambalyo u diro walaashayna fanaanadeena oo aad wada taqaaniin waa best comedian oo sanadkan iyo sanadkii hore iyo kii ka sii horeeyay saddexda sano ugu dambeysay loogu doortay best comedian waa fanaanadeena oo aad wada taqaaniin da'da yar waa Shaadiye Sharaf Shaadiye Sharaf waxaan leeyahay hambalyo aniga iyo teamkayga asxaabta tuxarin youtube ka faa'iisa amir waa ku hambalyeynayna waan aragnay Shaadiye Sharaf la siiyay sanad kore oo loo doortay best comedian waan aragnay kii ka sii horeeyay oo loo doortay best comedian waan aragnay tii xalayto lagu doosiyay oo loo doortay best comedian horta Shaadiye Sharaf waa fanaanad da'yar dadka ka qosolsiiso ruwaayada keento comedian ah aniga sideeda horta Shaadiye Sharaf marka arko hadalkeeda ugu qoslaado Shaadiye Sharaf oo xalayto lagu doosiyay best comedian sanadkan inay tahay laguna gudoosiyey wadanka Turkiga Istanbul oo maleynaya inay ahayd meesha bal ila daawada waxay ka tiri Shaadiye Sharaf oo xalay tahay laga xishoodsiiyey marka ay soo koreysay stage-ka oo loogu caayay Shaadiye Sharaf bal maxay tiri maxayse ummada Soomaaliyeed ka tiri shahaado la siiyey شرف أنا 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 waye hay shaadi ma ku galanahay musiqo duwan oo ma raadinayna shaadi soo abaarta ku soo saaray haddii ma hadda ma soo raadin aan dhiyo maana haasa asraha al waydiinaa hadi sharafna markii la siiyay abaal marinta hal daqiiqo oo su'aalo la waydiinaa maadaam ay dadka ka qosolsiisay riwaayada fiican oo qurux badan ee best comedian aniga waa si la shaadi sharaf kos way ka qosolsiinaysa dadkan aad ay u qosolsiisa isla markaana waa fanaanad jilinkeedan aad u fiican yahay oo weliba comedian ku jiro qosol waxaan ku heshay meel mool ah ingiriiskaagi caalamiga ha la baxday hadda af turki ma kula aadaa xoogaa waxa waaye aniga waa iska jabsadaa ma fahamtay mayadana iska ilaaliya xoogaa ma tuna walaalmaano waaye af turki taa kitaa qaanid laba wax lagu dhahay farintaada كو هرتو وحان برتي أبلغ جاء أفتركي على برتن هو أفتركي بحاك برتال لهي انت انت جوهتو ويشيغو سا تشكر على شادي شرف يعني أفتركي واتك هل كلمة تا مكسو برم وايا لابو ناسا سن فتا هي قولا قولي واو واو انا واحد محبا سيجو تنا لغضا بايا أبي حتى يقدر محايا waa yaa xisaabso bulshada malaayiin qof ku codaysay best comedian ugu aqoonsaday fariinta aan u soo celiyay maasha Allah horta waxaan halkan
ka salaamayaa mas-uuliyiinta, sidoo kale wiilasha iyo gabdhaha dhalinyarta ah, quruxda badan. Shaadi Sharaf oo loo dhiibay mikrofoonka marka ay afka Turkiga inta ay joogta ee baratay ee ku hadashay, waxaa la yiri ayahe maxaa leedahay asxaabta mikrofoonka loo dhiibay marka mahadcelinay sameynaysaa waa ka la dhageysta. Quruxda badan maasha allah aada idin ku salaamayaa xoogaa farxadda iga tarbadatay. Waxaa u mahadcelinaya marka koowaad familiga youtube-ka aan ku leeyahay, familiga aan youtube-ka ku leeyahay social media anagoo dhan inaga wada calashaan inta fiirsato majaajilooyinkeeda, shactaradeeda, qosolkeeda social media kulli waa salaamayaa. Iyaga la-aantooda waxaa waaye 3 sano isku xigta abaalmarin ma qaadi lahaa. Masha allah waxaan ku leeyahay horta hambalyo 3 sano oo isku xigto ilaa ay hadda qof Soomaali oo comedian best comedian qaaday abaalmarinna la siiyey 3 sano oo isku xigtay ilaa ay hadda ma aanan arkin. Marka waxaan ku leeyahay hambalyo Shaadi Sharaf, well done, waad ka baxsatay qosolkaaga iyo jilinkaaga iyo heesahaaga waa isku darsatay kulligo. Ani kulligo ani ahaan ka faa'iisa ahaan waa ku siin lahaa naftirkayga, waana ku cudeeyey, waana tahay best comedian sanadkan. Horu socda sanadkii 3-aad waaye ee aan koobkan qaadayo. Maasha allah, maasha allah, sanadkii 3-aad waaye 3 oo aan koobkan qaadayo. Waa arkataa dhowr isbuuc ka hor waxaa xusuustaa hadda asal xaajiyo aan sii abaalmarin, isla markaana isbuucii ka bacdina waxay ku guuleysatay abaalmarin best comedian. Waa kii 2-aad kii 3-aad arkooyo aniga. Abaalmarinta 3-aad oo isla sanadkan la eg oo la siiyey Shaadi Sharaf waa mataysatay. Maasha allah, waa dadaasha dadaalkaaga uu ku xiran yahay qof walbana isagaa meel dheer isgaarsiin karo. Comedian qofka markuu yahayna waxa uu iska keenaya ma ahan comedianku, waa qofka jirkiisa ayay ku jirtaa. Macnaha miisi gabdhaha daa noqda xoogaa farxad weyn ay tahay, sababtoo ah waxaan gaarsiisay Soomaaliya, gaarsiisay maasha allah aada ugu faraxsanahay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa kambaniga Somali Night Award oo weyn ka ahayd in aan maanta halkan imaado oo aan guushan farxaddeeda aan caawana goobjoog ka ahaado. Maasha allah aada ugu mahadcelinayaa dhammaan anigoo kala qaad qaadin. Sidoo kale caawada waxaa arkooya Shaadi Sharaf xoogaa xishood yaraa ku jiro. Waxaa u maleynaa dad badan ay kasoo horjeedo fiirsanayaan, xoogaa xishood yar iyo qalqa yaraa ku jiro, laakiin way ka baxsatay sida u hadashay. Idinkana waa idin salaamayaa, bye bye idin lay guleguleda. Shaadi marka la saacad sanu sugootiye iyada ay abaalmarinteeda habeenka abaalmarinta Soomaaliyeed. Shaadi Sharaf sida u baashaalooso farxaddeeda maba la soo koobi karo. Shaadi Sharaf waxaan ku leeyahay hambalyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar 3-aad waa walaashay Faiza Amir oo ku hambalyeynayso. Waana ogahay inaad Turkiga joogtid oo aad u tagtay shaqooyin adiga qaas ku ee maasha allah aada iyo aada ugu faraxsanahay. Walaashay Shaadi waxaan ku leeyahay fanaanadeena qaaliga igu qaali aniga qaas ahaan aad iyo aadan kugu hambalyeynayaa. Waxaan ku leeyahay hoosha meesha ka sii wada hool fiican aan wadaa best comedian aad tahay. Waa sanad iyo 2 iyo 3 sanadka 3-aad oo aad noqoto best comedian abaalmarine lagu siiyo hambalyaa ku leeyahay. Sanadka dambana hadduu ilaahay yiraahdo kulli waa kaa sugaynaa Shaadi Sharaf.
مدام صدح سنة اسكحبت عاد قاضي سنة كدنبنة وكاسو غينا إن عاد نقطت باست كوميديان شادي شرف عن كوري جينا يا قول إيه قواني موا ولا شرف إس أمير وكسلام إسو أصحابتي ذي شرفتي قيمة هلي وانا إذي سلامة يا برنامج كان مانتا إنتا سنوغو إجاي حلينا هاي نمان تينا أنا واسكو دوان قيبتو كومنكا حلوغو سوهم بريي ولا شيري شادي شرف حنبريو مركواد مرلبات برسد حاد حنقولي هور لسا ودا هور في عنا ودا ماشي كسيود هوشا هور ولا شرف إس أمير وكله حنبريو مركواد مرلبات برسد حاد شادي شرف وعن كلية هم بليو أصحابتي ذا نانت برنامج كان إنتا سنوه إجيا وولاشي لفا إسامير أويدن له بيس ان لوف سوماليا نبط